ciidamo cusub ayaa ku biiraya ciidamada ka shaqeeya sugidda amniga caasimadda Soomaaliya kuwaas oo tababar qaadanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax ka tirsan dowladda ayaa kormeer dhiirigelinaya ciidamadaasi ugu tagay xilli ay tababar ku jireen maxamed xuseen daacad wariyaha kale RTN ee muqdisho ayaa faahfaahinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqasho dhiirigelin ugu tagay goob lagu tababaro ciidamada booliiska oo la doonayo in lagu soo kordhiyo ciidamada sugaya amniga caasimada ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday goob ay tababar ku qaadanayeen ciidamada booliiska oo u badan dhalinyaro kuwaas oo la sheegay in xilligan ay qayb ka noqonayaan ciidamada sugaya amniga magaalada Muqdisho saraakiisha tababarka siinaysa ciidamada oo booqday ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga warbixiyeen xilligan qorshaha laga doonayo ciidamada lagu tababarayo magaalada Muqdisho iyo sidii ay qayb qaadan lahaayeen xasilinta amniga Muqdisho xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirsaaq Xuseen ayaa ka warbixiyay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu tagay ciidamo lagu tababaray qayb ka mid ah Muqdisho ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababarnay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha wuxuu tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababarnayaan asigoo u korgalaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira xilligan hadda ay saacaddu ay tahay labadii aroornimo ama Soomaalida u taqaan 8 saac oo habeennimo wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka school Bluzio sidaad ka warqabtaan waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimada oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhameysan doona tababaradooda kuwaasoo aan rajaynayn inay la wareegaan amniga guud ee caasimada oo aan rajaynayn inuu wax weyn iska bedelo ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyay macalimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababaraya kuna dhiirrigeliyay inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruuc kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed maxamed xuseen axmed RTN TV muqdisho